assalaamu calaykum daawodayaal ku soo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi ciidamada ayaynu ognahayinaanay jeclayn inay dagaalamaan xilli qaboobaadka sidoo kale madaxda dowladaha ayaan iyaguna jeclayn inay ciidamadooda dagaal u diraan xilli qaboobaad maadaama ciidamadooda inta badan aanan laynan cadowgu balse ay noqonayaan kuwo u dhintaa cimiladaa qabow sahay xumo gaadiid xumo iyo weliba hubkoodoo shaqayn waaya ugu dambayntana taasu waa mid sababi kartaa ciidamadu inay ku kacaan madaxda dowladdooda lala dagaalamaan waana sababta ay dowladuhu intooda badan uga fogaadaan inay duulaan qaadaan xilliqaboobaad barnaamijkeenna diblomaasina maanta waxaynu ku qaadaa dhigaynaa dagaaladii iyaga dowladuhu ay qaadeen xilli qaboobaadka guulihi ay ka gaareen iyo dowladihii ku khasaaray iskuna deyey dagaal xilli qaboobaad daawada fadlan muuqaalka inoo lay garay inoona sheergaray mahadsanid haddii aadan kanaalka ku xirnaynna haatan ku soo biir si aad u daawato muuqaalo midba midka uu ka dambeeyay uu ka sii taya sareeyo daawadayaal khariidhaddan inoo muuqato waa khariidada dalka ruushka dowladda ruushku xilligan iyo xilligii ay boqortooyooyinka iyo midooga soofiyata ahaydba waxay ahayd tan ugu dhulka weyn adduunka weynaanta dhulkeedaasu semaaha mid iska yimi dowladda ruushku weligeedba waxay ahayd mid ku wanaagsan sida loola dhaqmo looguna noolaado xilli qaboobaadka dhulka intaa laegoo haysatana waxay qabsatay xilli qaboobaad oo keliya maalinba si ay gobol derislaha u qabsanaysana waxa ay noqotay dowladda ugu dhulka weyn adduunka waa dowladda la sheego inay tahay tan ugu badisa qaabka loola dhaqmo xilli qaboobaadka dagaalo muddo dheer socdana loo qaadi karayo xilliga balse waxaa jiray adduunka sooyaalkan aynu ku haynaa dowladda inay dabcaan inay dowladda ruushka duulaan ku qaadaan iyagoo aan ku xisaabtamin jeneraalka ugu sarreeya ciidamada ruushka oo la yidhaahdo jeneraalka xilli qaboobaadka waa jeneraalee dowladda ruushku had iyo gooraaleba isku hadlayso noqdana kan go-aanka ugu dambeeya qaata waa jeneraal isagu diyaar u a had iyo gooraale inuu la dagaalamo cid walbooo xilli qaboobaad soo weerarta dhulweynaha ruushka balse kun iyo siddeed boqol iyo labaiyo tobankii ayaa jeneraalkii reer koorsika ee boqorka ka noqday faransiiska napoleon bonebart qorsheeyey inuu weeraro dalka horaantii boqorka dalka ruushka waxa uu la galay heshiis heshiiskaasuna waxa uu ahaa inay go-doomiyaan cunaqabatayn la saaro dowladda ingiriiska dalalka ku yaalla dhulweynaha qaaradda yurub oo dhammena ay isugu tagaan dalka aanani jiri karin cid la ganacsata dowladda ruushku markii hore way ogolaatay arintaa xilli dambese boqorkii ruushku waxa uu arkay in dhaqaalihii dalkiisu hoosu dhacay loona baahan yahay inuu la ganacsado dalka ingiriiska naboliyon bonabaartna waxauu ku xanaaqay arrintaa waxaana uu bilaabay qorshihii uu ku qaban lahaa dalka ruushka durbadiiba isagoo aan ka fekerin xilli qaboobaad wax la yidhahdo waxa uu ciidamadiisa u dhaqaajiyey dhanka ruushka saddex meelood oo hal meel ayaa ciidamada ruushka xilligaa ku sugnaa dalka boland oo ka mid ahaa dhulweynaha ruushka waxayna bilaabeen ciidamadaasu inaanayba la dagaalami nabolion balse ay dubugurasho sameeyaan iyagoo isku hallaynayay in xilli qaboobaadnimanayo faransiiskaasuna y iska dhimanayaan naboleon xilligaa waxa u istustay inuu guulaystay waxaana uu gaaray magaalada mosko ruushku intay diba gurashada wadeen waxay gubayeen dhammaanba beeraha goobaha xilli qaboabaadka gabaadka laga dhigan karo ceelasha biyaha laga cabbo iyo wax kastoo ciidan ku noolaan karo ugu dambeyn waxa uu gaaray magaalada mosko islahaa waxa is dhiibaysa dowladda ruushka waxaana uu tegay magaaladaasoo gebigeeduwa faaruqa loogana guuray dhulweynaha barafkana lasii xulay arintaasi yo naboleonaaduga xumaaday waxaana uu go-aan ku gaaray inuu iska noqdo maadaama askartiisa maalinbata ga dambaysa ay sii baaba'ayaan balse ciidamada ruushkaa kama yeelin sidaa marka uu ka soo noqday mosko marwalba waxauu la kulmayay ciidamo soo qaada dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa ciidamada ruushka waa kuwo dhiregsan yaqaana sida wax loo cuno xilliqaboobaadka iyo meelaha cuntada lagu kaysado balse kuwo faransiiska waxay ahaayeen kuwo aan maalmo wax cunin ciidamadii faransiiska intooda badan waxay u dhinteen qabow markii nabolion uu gaaray dalkii ugu horreeyey u saaxiib la ahaa waxa u soo haray ciidamadii uu weerarka ku qaaday in ka yar boqol kiiba toban ciidankii u watay boqol iyo soddon sano kadib adolofkii hogaaminayay dalka jarmalka waxauu isku dayey sidii naboleyon inuu ruushka weerar ku qaado weliba ka adkaado horaantii ciidamada jarmalka waxay ka soo hoyeen duulaanka ay ku qaadeen ruushka guulo waaweyn waxaana xilliguu ahaa xilli aan xilli qaboobaad ahayn waxayna qabsadeen magaalooyin waaweyn oo ruusha iyagoo boqolaalkun oo askari oo midooga suufsheeta ciidamadoodii inay xabsiyada u taxaabay ciidamada ruushkana waxay bilaabeen farsamadoodii lagu yaqaanay oo ahayd inay dib ugurasho sameeyaan dagaalkana muddadiisa ku dheerayaan ciidamada jarmalka ah iyagoo sugaya jenaraalkii xilli qaboobaha la oran jiray inuu dagaalka ka soo qaybgalo ugu dambeynna waxaa la gaaray xilli qaboobaadkii ciidamadii jarmalkana waxay noqdeen iyagoo aan la layn iskooda isaga dhinta waxay gaajolayso iyo wax cudurro ay laayaan baabuurtii ay ku dagaalamayeen waxay noqdeen kuwo aan istaarmi karin hubkii waxa uu noqday midaan shaqaynayn laguna dagaalami karin dhakhaatiirtuna waxayba garan waayeen xanuunada haleele ciidamadooda waana markii labaadoo la ogaaday dowladda ruushku inay tahay mid aan la weerhari karin haddiiba dowladda doonayso inay la dagaalantana looga baahan yahay dagaalkaasu inuu noqdo mid ku soo dhammaada ugu badnaan saddex bilood oo xilli qaboobaad a dhulka dowladda ruushku ah kan ugu weyn adduunkuna maaha mid lagu qaban karo muddo saddex bilood oo keliya balse xilli qaboobaadkaasu ma aha daawadayaal mid mar walba la shaqeeya dowladda ruushka kuniyo sagaal boqol iyo afartankii dowladda ruushku waxay weerar ku qaaday dowladda yaray dariska yihiin ee fiiland dagaalkaasna waxaa loogu magacdaray dagaalkii xilli qaboobaadka dowlada filand waa mid ku taala dhul barafa sida dalka ruushka si wanaagsanna u garanaysa qaabka loogu dagaalamo xilli qaboobaadka inkastoo ciidamadeedu si weyn uga yaraayeen ciidamada ruushka ah haddana waxay bilaabeen xilli qaboobaadka dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa ciidamadii ruushka ah ee filand loo diray waxay ahaayeen xilligaa kuwo aan wadan jaakadaha loogu talagalay dhaxanta xilligaa dowladda ruushku ma ahayn mid ka horumarsan dhanka warshadaha gaar ahaan dharka sidoo kale dharka ay ku dagaalamaan ciidamada ruushka ee kaakiga ah ayaa waxa uu noqday mid barafka si sahla looga arki karo askarta shishaanada finlandeskuna si fudud ayay u ugaarsanayeen ciidamada ruushka ah iyagoo meelo dhaadheer ka soo tooganayey askarta reer finland waxay ku dagaalamayeen dharcad oo aan laga arki karin barafka inkastoo ugu dambeyn dagaalka dowladda ruushku ay ku guuleysatay haddana shan jeer ayay dhimashada ka badnaayeen ciidamadii lagaga laayay finland dagaalka dagaalkaasuna waxau noqday kii adolof hitler tusay ciidamada sufiyeetigu inaan ahayn kuwa adag lana weerari karo balse hidler waxa uu ilowsanaa in finland ay tahay dowlad ku wanaagsan la dhaqanka barafka halka dadka jarmalka aanay aqoon u lahayn barafka iyo sida looga samatobaxo dagaalka haatan ka socda gudaha dalka yukrain ayaa isaguna gala xiliqaboobaad horaantii markuu bilaabanayaba waxay ahayd xiliqaboobaad waxaana uu bilowday afar iyo labaatankii bishii labaad labadii kun iyo lab iyo labaatankii waxaana la ysku raacsan yahay dowlada ruushku dagaalka inay ku adkaan lahayd dalka ay weerartay haddii aanu ahaan lahayn yukrain yukraniyiintu weligoodba waxay ahaayeen gobol ka mid a dhulweynaha ruushka waxayna ahaayeen ciidanka labaad ee ugu badan ee u dagaalama ruushka marka laga yimaado dadka ruushka ah waa kuwo weligoodba ku dagaalamayay barafka iskana celin kara dowladda ruushka inkastoo dowladaha ruushka iyo yukrein aanay isku awood ahayn haddana marka ay barafka noqoto labada ciidanba waa kuwo si wanaagsan u yaqaan barafka iyo sida loogu noolaan karo dowladaha ayaan intooda badan ogolayn ciidamadooda inay xilli qaboobaad dagaal u diraan ankay dowladdaasu hadday tahay dowladda ugu dhaqaalaha badan ee adduunka maraykanka haddiiyo gooraalana duulaanada kala duwan qaada badana dagaaladeeda waxay qaada xilliga diraacda iyo kulaylaha xilligaas ayaa waxa uu yahay mid wanaagsan sahayduna ay ciidamada u tegi karto gaadiidka qaada dawooyinka cuntada iyo hubka lagu dagaalamayana waa mid si sahla wadooyinka uu mari karaya balse xilli qaboobaadka gaadiidkaasoo dhami waxay noqdaan kuwo aan shaqaynayn iska badaa inay dhaqaaqaanah maba istaarmi karaan waana sababtaa dowladuhu tan ay uga cararhaan inay xilli qaboobaad isku furaan dagaal in kastoo dowladaha horumarsan oo dhammi ciidamadooda u tababaraan sida loo dagaalamo xilli qaboobaadka haddana maaha kuwo ciidamadooda xilligaa dagaal u dira maxaa yeele xilli qaboobaadku waa xilli aan la garan karin labadaa ciidan ee dagaalamaya kan adkaanaya waxaana arintaa tusaale inagaga filan dowladdii midowga sufiyeti oo in ka badan shan boqol oo jeer ka dad badnayn dowladda fiinlan ayaa ciidamadeedu waxay noqdeen kuwo ka badan shan jeer dhimashadii ciidamadii fiinland sababtaasoo dhanna waxaa keenay barafka idiin muuqda daawada fadlan muuqaalka inoo laygaray mahadsanid daawada haddii aad tahay daawado kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsantahay haddiise aad tahay daawado aan kanaalka ku xirnayn fadland kanaalka sabskraibe muuqaaladana inoo laygareeya inoona sheer gareeya mahadsanidin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu